xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi jabuuti ayaa maanta waxay qabteen bandhig ciyaareed kaasi oo loo qabtay hablaha da'doodu ay ka yartahay 17 sano. Wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi jabuuti nooga soo diray. Xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Municipal ku soo bandhigay bandhig ciyaareed hablaha da'doodu ay ka yartahay 17 sano. Bandhigan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hablaha yaryar sare loogu qaadi lahaa sidii uga qayb qaadan lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleyman Xasan Waabari ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Jabuuti ay horumariyeen ciyaaraha kubadda cagta gabdhaha Jabuuti, isla markaana ay u sameeyeen naadiyo gaaraya 10 heerarka kala duwan ee kubadda cagta gabdhaha oo ay door wanaagsan uga qayb qaadan karaan xulka kubadda cagta ee Jabuuti. Maanta waxa halkan aan u joognaa maxaa bandhigii hablaha maaragtay 12 jirka ilaa 13 jirka ah, sidaan maaragtay aan bandhiga oo ah sidaan maaragtay hablaha maaragtay yarar aan ugu soo jidi lahayn xeda futboolka hablaha sawabti maxaa leena hablo kleba leena 10 kiiba horumarinta maxaa futbool feminine kuma koobno shambaraan la ciyaaro, laakiin waa inaan maaragtay hoostana ka soo bilowno si markasta ku celiyo maaragtay bultigeyga federaasiyon wuxuu yahay inaan rag iyo hablaba hoosta ka soo bilowno premierka sameyna hablaha yarna waxaan sameynaa maaragtay festival bay hablaha loo sameeyaa si loo jeclaysiin lahaa xada kubadda cagta. 200 ayaa kasoo qayb gashay, ka kala socota maaragtay iskoolada iyo xaafad iyo kartiyaasha kala duwan. Aan ka dararo xada futboolka ayaa aan ka darinayaa si arkinsina si fiican bay nagu dhacaysaa. Taana waxaan xayada naga maaragtay taageertay laanta FIFA oo halkan maaragtay representative ay joogtay naga taageertay si fiican u dhacaysaa insha Allah. Sina walba inaan qabqaabina ku tali jirnaa halka habluhu waxaan leenahay harbana kubadda hablahu kama liitaan ragga haddana iminka anaka federaasiyon de futbool wana ragga ka sareeyaan maadaama ay ku arjan soo qaadan ragga bronze soo qaadan ila iminka waxa bilad waxa haysta ragga hablaha haysta insha Allah waxaan go'aanna maxay ahayd in halka ka sii wadno. Qaar ka mid ah gabdhaha ka qayb qaadanaya tababarkan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida hablaha ay uga qayb qaadan karaan ciyaaraha kubadda cagta. Magacaygu Arwa Abdiraxmaan Cabdoole la yiraahdo. Xaafada waxaan galaa Balbala Bahaashta, xaafada 4aad. Tababaradani ciyaarsiinaysana waan u mahadnaqayaa. Waxaan maanta ka soo qayb galaystaan tababarada aan u barto dhalinyartana waxaan ka leeyahay haweenka u daayay tababarta kubadda cagta. Bandhigga hablaha ayaa xiriirka kubadda cagta Jabuuti waxaa ka taageeraya xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti ee gabdhaha ayaa kaalinta 2aad ka galay ciyaarihii tartanka hablaha jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Cabdiqaadir Muuse, SBC Jabuuti.